هيدا سيكون ميت كم إذا هيدا هي أساسا سومالي وربيجوا أه إكاد السن يروح جارهان تلك ترمك حدبا هيدا سيكون تدوينه محيق وتع حدبا وحي عاويان أقرب استعجان دتك بقريتهم كا حدبا وحي أدولان دتك sidoo kale waxay mashaariic wax ku ool ah ka fulisay dalkeena Soomaaliya hadaba hay'adda seeko maxay ugu talagashay dadkeeda qaliimo lacag laana iyo dhaqaatiir isugu jiro ajnabi iyo Soomaali waxay dhistaa isbitaal iyo iskuul si ay ugu adeego bulshada Soomaaliyeed hadaba hay'adda seeko waxay ka caawiyaan sharciyada iyo deganaanshaha iyo isdhexgalka sidoo kale seeko waxay caawiyaan dadka nolosha ku xumaatay oo waxay ka caawiyaan in ay nolosha dib ula qabsadaan ama dalkoodii hooyo ay wax uga qabsadaan oo ay dib ugu laabtaan hadaba seeko waxay baartineen waaweyn wada shaqeyn la leedahay hay'adaha Yurubiyaanka sidoo kale qaybaha kale ee dawladda waxay u qareemaan magaca Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida waxa ay ugu deeqaan daawooyinka qalabka isbitaalada iyo iskoolada hay'adda seeko waxay ka farxisaa hooyooyinka iyo waayeelka iyo ciyaalka waxa ayna siisaa garab wixii uga baahdo dhan dal iyo dibadba